fadhigan ayaa maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa fasax la galiyay muddo gaaraysa bil iyo 15 maalmood waxaana xukuumadda u soo jeediyay inay damiso colaada gobolada bariga Soomaaliland guddoomiyaha Saleban Maxamuud Aadan oo xildhibaanada fasax galiyay arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu dhig waxay waqtay kal fadhigii waay roob la yahay baadkood wax guyo badan waa ku sheeganaynaa ma jiro laakiin kolle marmaray dhibaatooyin ka carabka marin bay taagan sidiina waa u taagan yihiin Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa.